Kenya ayaa ku dhawaad 40 wafood u diraysa magaalada Kismaayo si ay uga qayb galaan caleemasaarka madaxweyne Ahmed Mohamed Islam Madobe sida uu xaqiijiyay hoggaamiyaha aqlabiyadda Kenya Aadan Barre Ducaale wafdi culus ayaa tagaya Kenya si ay uga qayb galaan caleemasaarka Ahmed Madobe ayuu yiri Ducaale waxay arintan imaanaysaa xilli dawladda Kenya ay horey u aqoonsatay doorashadii lagu doortay Ahmed Mohamed Islam halka dawladda federaalka ee Soomaaliya ay ku tilmaamtay mid sharci darro shalay ayaa waxaa kismaaya madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Ahmed xilli la filayo in ay qabsanto xafladda caleemasaarka Ahmed Mohamed Islam Ahmed Madobe oo dib loogu soo doortay doorashadii madaxweynaha Jubaland ee dhawaan ka dhacday inkastoo uu muran badan hareeyay siyaasiyiinta kale ee kismaaya gaari waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deeni iyo hoggaamiyaha xisbiga mucaaradka ay wada jir Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur Warsame Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid Hudud wararka Star TV